shirka wada tashiga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa galay maalintii labaad. Shirkaha ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha maamulada Puntland, Jubaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda ka qaybgelaysa shirkan ayaa qodobadii heshiiskii shirka dhuusamareeb 3 ay diidan yihiin, iyagoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ay sheegeen in heshiiskaasi uu yahay waxba kama jiraan iminka loo baahan yahay mid cusub. Maamuladaas ayaa qabay in heshiiskanu aan waxba ka jirin, sidaa darteed hadda ee kow la wada hadlo dhammaan arrimaha doorashooyinkana laga wada hadlo, balse madaxweynaha dalka ayaa qaba in laga wada hadlo qodobada ay diidan yihiin oo keliya in wax laga bedelo. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo Jubaland ayaa diidan inta badan qodobada ugu muhiimsan shirka, sida qodobka qeexaya tirada ergada ee 301 awoodda la siiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxaa kaloo Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha maamulka Puntland iyo Axmed Maxamed Isla Maxamed Madoobe waa madaxweynaha maamulka Jubaland ay ka biyadiisan yihiin qodobka dhigaya in 4 deegaan ay ka dhacdo doorashada, iyo waliba in magaaladii amni aan ahayn laga bedelo ama laga wareejiyo doorashada. Sidoo kale qodobka dhigaya in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan la siiyo awood iyo hanaan xisbi iyo kuwo kale ayaa inta badan ka soo horjeedaan. Si kastaba, shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad ayaa ka dhursugaya waxyaabaha ka soo baxay kara shirkan, walow ay suurtagal tahay in shirkan qudhiisa lagu kala kici karo, balse siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya in shirkan wax lagu qanci karo ay ku wada heshiiyeen ay kasoo bixi karaan. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog.